waxaan runta u sheegayaa hadalka uu ka hadlay guddoomiye su-aashayda ha ka jawaaba madaxweynuhu meel kalu maraya waad aamusaysaa nidaamka dowladnimada haddaadan raacin mas-uuliyaddeedaadaa qaadi doona kalfadhiga 49aad ee baarlamaanka puntland ayaa maanta si rasmi ah uga furmay magaalada garowe waxaana kulanka ka soo qayb galay madaxweynaha puntland siciid dani kulanka ayaa su-aalo furan lagu weydiinayay madaxweynaha puntland guddoomiyaha baarlamaanka puntland cabdixakiin maxamed axmed dhoobo oo kulanka furay ayaa sheegay in madaxweynaha la weydiin karo su-aalo ugu horreynba xildhibaanno ka tirsan golaha baarlamaanka puntland ayaa su-aalo weydiiyey madaxweynaha xildhibaan cawil daad ayaa ka mid ahaa xildhibaanadii su-aalaha weydiiyey madaxweynaha waxaana uu weydiiyey su-aal u dhignayd sidan mudan madaxweyne waxaad xilka haysay 9 bilood wejiga dhabta ah ee xukuumadda hoggaamisaana waxaa la moodaa inuu ku jiro maalmihii ugu dambeeyey muddo xileedkaaga waxaa 9 bilood burburay kalsoonidii bulshada dhaqan ahaan siyaasad ahaan iyo akhlaaq ahaan waxaa bilowday kacdoonno bulsho oo dowladda lagaga soo horjeedo waxaa dadku walwal ka qabaan badqabka jiritaankooda waxaa ugu dambeeyey masaajidadii oo bilaabay inay qunuudaan cabsi darteed sidaas daraaddeed mudane madaxweyne maadaama adigii khilaafka adiga madaxweyne ku-xigaankaagu soo noqnoqday isaguna oo uu yahay mashaakil dadka niyad xumi ku sii abuuray soo kulam in lama habboona adiga iyo madaxweyne ku-xigeenkaagu inaad xafiiska bannaysaan si aynu u badbaadinno bulshadeenna inta aan baarlamaanku jawaab ka bixin dareenka bulshada ay matalaan aad iyo aad ba u mahadsantahay madaxweynaha oo ka jawaabayay su-aasha xildhibaanka ayaa hadalkiisa laga dhadhansanayay cadha ka dhalatay hadalka xildhibaanka xaqiiqda marka loo hadlo dadka dalka xogtiisa ka hayo maaha baarlamaanka oo keliya dalka xogtiisa waxaa haya dadka reer puntland oo dhan markaan xilka qabannay meeshuu dalka joogay waad ogtihiin maanta waxa aan sheegayno ma aha hadallo warqado ku qoran waa xaqiiq dhab ah oo jirta amniga meelihii ugu darnaa waxaa ka mid a magaalada boosaaso waxaan filayaa dad fara badan oo mas-uuliyiin oo halka fadhida inay boosaaso ka yimaadeen waxaan ka rabaa cawil inuu caddayn dhaba keeno meesha amni darro darteed loo qunuuday masaajidka laga qunuuday jawaabtiisaa laga rabaa kow madaxweyne dani oo hadalkiisa sii wata ayaa ku dooday in 9 bilood ee xukuumaddiisu ay jirtay ay gacanta ku dhigeen deegaano ka tirsan bariga gobolka sanaag isla markaasina hay-adaha dowladda ee puntland ay ka shaqeeyaan labo waxaa dhulka sanaag oo dhan boqolkiiba 99 marka laga reebo magaalo yuba iyo in yaroo la mid ah gacanta puntland soo gashay muddadii aan xilka haynay waxaa maanta la joogaa oo wasaaradihii dowladda oo dhan joogaan magaalada buuhoodle oo markaan xilka nimid khalkhal abni ka jiray iyo gacan ku haynta dowladda oo maqnay waxaa la sameeyey 4 xarumood oo ciidanka lagu tababaro iyagoo aan lahayn hal xero oo xataa aanan dayr lahayn waxaa maanta ku jira xerooyinka tababar ku socdo 520 xerada xorgoble oo maalinta talaadada aan furayno waxaa lagu guulaystay degaamada degaankooda in si daah furan loo furo oo dadka oo dhan ay si midaysan uga shaqeeyaan waxaa isbeddel ku dhacay sumcaddii iyo horumarkii puntland dhinaca dhaqaalaha 7-8 bilood aan joognay mushaaharka aan bixinaynay cawil oo ka tirsanaa maamulka hore agaasinkiisa waxay ku guul daraysteen inay bixiyaan mushaharooyinka waxaan caddaynayaa inaan is-hortaag ku samaynay habka ay doonayaan xildhibaano far ku tirisa inay dowladda maamulkeeda ula wareegaan oo iyagu ay rabaan inay determayn ku sameeyaan waxaan runta u sheegayaa hadalka uu ka hadlay guddoomiye su-aashayda ha ka jawaaba madaxweynuhu meel kalu maraya waad aamusaysaa nidaamka dowladnimada haddaadan raacin mas-uuliyaddeedaadaa qaadi doona dowladnimadu waxay u baahan tahay in la ilaaliyo uma baahna in ashuun lagu adimo ma ahin nin lagu cabsiin karo in aan waajibkayga aan garan waayey mana ahin nin loo sheegi karo danta iyo dowga dowladdan ay doortay in aan ku dhaqdo
ugu dambeeyna madaxweyne Dani ayaa kulanka isaga baxay isagoo u muuqda inuu ka carooday su'aalihii ay weydiinayeen xildhibaanadu. Axmed Siciil Xasan, Axmed Shimali, Ariel TV, Hargeysa.